وين أغنه دولتي فرماجو شنتي سنة ولا دعاشنا حد إن دولتي كلا وتميته وشلا يسق وح كسر دسي أي ما أنت لا دعاشني يا وح كل دعاشني يا هنا ما حد إن سومالي يد ما تل سومالي عندي سنة ما هنا واتن قارة أرجع وقها الله إن أري مسؤولية ما ها رئيس الوزراء برايم مينستر كوبي متلا داروت شيرين باور بنكويم مركل إلى هذا دارون كملوا راح يسقيه هندري أسوي مدعويني بدل أنا إنه إلى حمسة وحين تاس وحين الله وحين غريسة واحد عفنا معه داني مص الله من أيوه وحاول وحال اللي يرسم على الله يكون مع ماذا بروى الكي سر ومرة الله في ملك الله ومرة داني دولة دي فدرال كنا ومرة أنا ونكو حرام معهن بالشدر خير بدل أنا iskudir iyo dhibaato ayuu dhexdooda ka sameeyay shantii sano meesha uu joogay cadaalad darrada iyo dulmiga iyo eexda iyo qabiilka maamul goboleedka Puntland dhexdiisa yaala Soomaaliya meel ay taala ma jirto waxa cirka isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee u dhaxaya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre oo isku dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani taasi oo keentay in fariimo kulul ay hawada isku mariyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha oo isku dhinaca iyadoo docda kale madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu jawaab kulul ka bixiyay weedhihi ka soo yeeray madaxda dawladda federaalka Soomaaliya hase yeeshee dadka u dirsa siyaasadda Soomaaliya ayaa arrinka ku tilmaamay mid majaxabinaysa geeddi-socodka siyaasadeed iyo halku dhigi madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa su'aal iska weydiinaya waxa keenay in fariimahan kulul ay warbaahinta isku mariyaan madaxda dawladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyagoo qaarkood sheegay in ay isku hayaan arrimo siyaasadeed oo u gaar ah iyo sidoo kale in dawladda federaalka Soomaaliya ay gabi ahaanba ka soo horjeedo doorashada qof iyo codka ee uu eelaamiyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hay'ad Saciid Dani ayaa ku adkeysanaya in Puntland ay dhawaan gali doonto doorasho qof iyo cod kuwaas oo ay ku tartamayaan axsaabta ka dhisan maamulka Puntland haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhaxaya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland in Soomaaliya lacag loo ballan qaaday wasaynu inaku maqlayno lacagta loo ballan qaaday bay isku haystaan oo waxa weeye maxay haydaanay nin walba dhin ciisa aw raba maxay haydaanay in waxa weeye aw waxa weeye loo sad buriyo waxdana oo marka halka inaka inoogu jiray ma jiro waxa weeye maadaama maxay haydaanay wax la isku haystay ay dhan dhaqaale shakhsi ay tahay anu marka waxaan ku talin lahaa war dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka u tihiin waa la inagu la xisaabtami bari maxay haydaanay waxa weeye maxay haydaanay adduunyaduna waxa weeye maxay haydaanay waa wax yar oo gaaban oo qaliila aakhira dambaysa waxaan ku talin lahaa in madaxda aan Soomaaliyeed ku guurin lahaa in maxay haydaanay ay dadkooga u turaan dalkooga u turaan siiba ninka madaxweyne danay leeydahdo waxa weeye maxay haydaanay in sheekadiisu waa in ama cunay ama ciideey waynu ognahay dawladdi farmaajo shantii sano uu la dagaashana haddana dawladdi kale u timid oo shalay isagu wax ka soo dhisay ayuu maanta la dagaashan yahay wuxuu kula dagaashan yahayna ma hadan Soomaaliyeed ma dal Soomaaliyeed aan dhisnaana ma ahayn waa dan gaar anigu waxaan odhan lahaa maxay haydana wardanta ha loo soo noqdo oo waxa weey dadka Soomaaliyeed ha loo shaqeeyaan odhan lahaa waxa weey horta waa madaxweyne Puntland erigu ku hadlayna eri mas'uuliyad ma aha rayisul wasaaraha prime minister ka wuxuu matalaa daarood sheerin baawr bunkuyim markii la yiraahdo daaroodna kabloo waxba isku yihiin dani asoo madaxweynaha Puntland inuu yiraahdo xamsa waa xufayn taas waxay noqonaysaa wax daciifnimo ah marka taa waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland maadaama hadda uu xumud xileedkiisa dhamaanahayo yuusuf ku dhaafin firidho xun iyo wax fool xun Puntland Puntland waa niman dowlad yaqaana waa niman xaraarad leh waa niman dowladda hadda la yeebahay hadda la maalaya nimankii ay ka timid weyn niman ciyaarna maaha marka waxaanu leenahay wardani waa tagay Puntland ree Puntland dani isu engalafan mana filayay inuu soo noqonayo saas daraadeed waxaan ambaalinaynaa walaalaha naga Puntland aan leenahay dawladda federaalka gundhigeeda tihiin madaxeeda tihiin hooyada federaalka tihiin oo Puntland waa inaad soo dhaweysaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo prime ministerka iyo hanaanka geeddu socodka nabadda Soomaaliya laba arrimood oo isdiidan baa meesha taala waxaan rabaa dadka inaan u qeexo nidaamka doorashada guud wax la diidaya ma aha laakiin wixii la qabanayo deegaanka laga qabanayo heshiis ma lagu yahay waxa meesha yaala waa sidaa dad badan oo siyaasiyiin ah jira dad damac siyaasadeed oo aho meesha inay maamulaan doonaya jira urur siyaasadeed ayaa jira urur siyaasadeed hadda shaqeynaya intii loo baahnayd miyaa mise wax in lagu kordhiyo u baahan
waxa hadda aanu dareynaynaa waxa weeye saddex xisbi baa Puntland ka hana qaaday saddexda xisbi oo kali ah yaa waxaan rabnaa doorashada inay galaan laakiin dani wuxuu doonayaa suu taageerayaal kale u helo inuu xisbiya kale soo saaro oo aan dastuurku u ogolayn midda la diidayna waa taa waxaan rabaa marka inaan u sheego anoo fariintaydan gaarsiinaya bulshada reer Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Dani labadaba aan u rabaa inaan maanta halkan fariintayda aan uga diro Dani ma soo laabanayo Dani ma soo laabanayo waxa weeye waxa la yiri Soomaalidu waxay ku maamadaan dhul waayilkiisana uma roona laf meel taalana uma roona Dani dowladii federaalkana uma roona oo nin ku xiran ma ahan bulshada reer Puntland isku dir iyo dhibaato ayuu dhexdooda ka sameeyay shantii sano meesha uu joogay cadaalad darrada iyo dulmiga iyo eexda iyo qabiilka maamul goboleedka Puntland dhexdiisa yaala Soomaaliya meel ay taalla ma jirto wuu yaqaanaa sida loo xalliyo Xasan Sheekh barnaamijkan waxaa laga rabaa kaliya madaxweynaha inuu xalliyo madaxweynaha weligiis waagii hore wuxuu ahaan jiray yacni awood ma adeegsan jirin xal u adeegsan jiray dastuur u adeegsan jiray qaanuun u adeegsan jiray waa sasabidna waa adeegsan jiray madaxweynuhu waxaan rajaynaynaa wixii aad adeegsan jirtay iyo sidii awal aad ku dhaqmi jirtid inaad ku dhaqno sideedaba waxaa ognahay yacni dastuurka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si fiican yacni uma qeexin awoodda dowladda yacni afar shay ayaa la sheegaa inay lacagta iyo ciidanka iyo arrimaha dibadda iyo waxyaabas inay ka mid tahay laakiin waxaa la rajaynayaa maamul goboleedyada Puntland oo kale hadda doorashadeeda way qabsan kartaa arrimaha waxbarashadeeda iyada oo madax banaan arrimaha doorashada dowladeeda hoose waxyaabahaas oo kale marka isku tuur lama rabo isku tuurku wuxuu keenayaa in dowladdii yacni shaqada socon weysa ayay keenaysaa waxaan rajaynaynaa in ay sida ugu wanaagsan oo wax lagu xallin kara lagu xalliyo oo buuq la-aan laga gudbaayo waxaan u baahannahay inaan helno xasilooni siyaasadeed haddaan xasilooni siyaasadeed la helin dowlad ma shaqaynayso wax shaqaynaana ma leh Cabdiqaadir Maxamed CBA TV magaalada Muqdisho